أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee calanka media waa subaxnimo qamisa qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore Puntland rais wasaaraha hore Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas oo weerar culus ku qaaday rais wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble rais wasaaraha hore Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa eedeen kulul u jeediyay rais wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble taasi oo la xiriira geedi socodka doorashooyinka dalka Cabdiweli Cali Gaas oo wareysi siiyay telefishinka dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in rais wasaaraha Roble loo madax banneeyo howlaha doorashada balse uu ka gaabiyay inuu si wanaagsan u maamulo doorashooyinka qaranka waxaan rajaynayaa in raisul wasaaraha loo madax banneeyo howsha doorashada waxaadna moodaa dhankiisa inuu ka jiro xoogaa gaabis ah in marba shan kursi la soo tuuro wax qaldan ayay ila tahay waa in doorashada waqtigeeda lagu qabto lana dedejiyo ayuu yiri Cabdiweli Cali Gaas madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay inaysan jirin marmarsiyo dib ay ugu sii dhici karto doorashada Soomaaliya wuxuuna sheegay inay kaliya u muuqato in sababta loo daahinayo doorashada ay tahay inaan la qaban doorasho xor iyo xalaal ahi ma jiro marmarsiyo muuqda oo hor istaagi kara in doorashada waqtigeeda lagu qabto arrinta dhaqaalaha waxa aaminsanahay inay ku filan tahay midda laga qaado dadka u tartamaya kuraasta waxaana loo isticmaali karaa amniga doorashooyinka iyo shaqooyinka kale mana garan karo amniga waxa ilaa iyo hadda ay doorashada la jiitamayso oo aan ka ahayn inaan la rabin doorasho xor iyo xalaal ahay ayuu yiri Cabdiweli Cali Gaas ayaa sidoo kale sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble uusan kaliya lahayn eedda doorashada balse ay sidoo kale leeyihiin madaxda maamul goboleedyada oo ay saaran tahay mas'uuliyadda ugu weyn ee doorashada mar wax laga weydiiyey in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegay in uusan arrintaasi wali ka maqlin afkiisa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani hadii uu tartamayo xaq ayuu u leeyahay waa nin Soomaali ah wali ma maqlin isagoo ku dhawaaqaya inuu musharax yahay taasi waqtigeeda ayaan u deyneynaa laakiin mas'uuliyadda doorashada inta badan waxay saaran tahay madaxda maamul goboleedyada iyaga ayaana la rabay inay dardargeliyaan ayuu yiri Cali Gaas hadalka ka soo yeeray Cabdiweli Cali Gaas ayaa ku soo aadaya xilli ay bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka inkastoo ay jirto walaac laga qabo waqtiga ay ku soo dhamaan karto si kastaba ha ahaatee dagaalkii doorashada iminka ayuu bilowday isqabqabsi xoogan midowga musharaxiinta mucaaradka seefta ayuu la soo bixi doonaa dhinaca kale Professor Jawaari oo la diyaariyey shaqsigii lagu bedeli lahaa kursiga uu ku fadhiyo islamarkaasina madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wacad ku maray in Jawaari uusan helaynin xildhibaanimo Maxamed Cali oo ah hadda wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qaatay shahaadada diiwaangelinta musharaxnimada baydhabo ayaa waxaa la filayaa in dhawaan laga bilaabo doorashada kuraasta golaha shacabka iyadoo ay xusid mudan tahay in musharaxiin dhowr ahi ay u badan tahay in doonta siyaasadda lala gediyo Maxamed Cali waa shaqsiga loo wado kursiga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliya Professor Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay Jawaari oo hadda ku sugan baydhabo ayaa la kulmay cadaadis siyaasadeed oo aad u sarreysa oo uga imaanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen warar ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in Professor Jawaari ay hor istaagan tahay filla Soomaaliya inuu mar kale xildhibaan noqdo si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iminka dagaal ayuu ku wadaa Professor Jawaari oo ah aabaha siyaasadda isla markaasina ah aabaha dastuurka ee iminka nool waxa uuna u diidan yahay inuu mar kale ka mid noqdo xildhibaanada golaha federaalka Soomaaliya dhinaca kale guddiga doorashooyinka maamul goboleedka galmudug ayaa shaaciyey in ay maanta qaban doonaan doorashada laba kursi oo ay ku tartami doonaan musharaxiinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka labada kursi mid ka mid ahay waxaa hadda doonaya inuu qaato taliyaha ku meelgaarka ah ee nisa oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa buuq xooggan oo ka dhashay habka loo maamulayo kursigaasi kursiga labaad ayaa lagu wadaa in uu ku soo baxo Xuseen Iidow kaasi oo ku fadhiyey afartii sano ee lasoo dhaafay si kastaba ha ahaatee haddii uu maanta Yaasin Fare ku soo baxo waxaa hubaal ahay in uu dalka dagaal gali doono taasna sabab ay u tahay madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Yaasin Fare oo aanan is-casilin ayaa iminka doonaya in uu kursigaasi xoog iyo boo ku qaato dadkii xaqa u lahaana barnaanka ay ka istaagaan madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray uu samayn karo maba lahan sharcigii waa uu ku tuntay qof kasta oo dhiig hore u galay xildhibaan ayuu ka dhigayaa keliya waxa uu haray
إن أمد الصوماليات أو دكم داكم كدقو إسلام مركاسين قف كستا أو أسيغة تاغيرسان دنبيلها أهادو أما يوسان أهانين إن أوحيل أمقعابو وحا هوال أهي إن أمد الصوماليات يمعاركو إذل إن أي كديدين دونان حدي أو سيداني كرسي سعودو مدح وينها كرسيغة جعلي مدح أدك محمد عبدالله فرماجو فضلا دب أداور كيني هوري إي عالان سيدا ميديا حوك عساسي الرئيس الوزارة الروبلة وأمر سيئي قدو مياه قدقة هرقلين تدورو شوي كقرنكا خرح حوكاً أو كدعي مقالة كسماي ورركي قدن بيا يالقه ليا أنكو رأي الرئيس الوزارة حكومة دحي القارسين تامودان محمد حسين الروبلة أيا كلان لقاتي قدو مياه قدقة هرقلين تدورو شوي حير فيدرال محمد حسن عيرو رئيس الوزارة أيا قدو مياه عيرو كلاحد ليتو سنتا يهوفنان تدورو شدقو لها شعب كبارلوانك صوماليا iyo xaqiijinta in aan cidna lagu xadgudbin gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal maxamed xasan cirro ayaa ra'iisul wasaaraha siiyay warbixin la xiriirta habka ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka isaga oo cadeeyay in ay si hufan u qabanayaan doorashooyinka kulanka ra'iisul wasaaraha roble iyo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal maxamed xasan cirro ayaa ku soo beegmay xilli xubna u badan musharaxiinta madaxweynaha ay walaac xoogan ka muujiyeen sida loo wado isla markaasina musuqmaasuq xoogan oo halkaasi ka dhashay kastabaha ahaatee lama oga siday uga qanci karaan midowga musharaxiinta mucaaradka doorashooyinka boobka ahi ee iminka ka socda dalka dhinaca kale wararka naga soo gaaraya magaalada kismaayo ayaa sheegaya in qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaaladaasi sida ay goobjoogayaal sheegeen qaraxa ayaa ahaa miinada dhajiska loo yaqaano oo lagu beegsaday gaari uu leeyahay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska jubbaland xilliga qaraxa gaariga lagu weeraray lama uusan socon sargaalka gaariga lahaa sida ay sheegeen ila ka tirsan laamaha ammaanka inta la og yahay hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi oo ahaa shacab iyadoo xaafad ka mid ahay xaafadaha magaalada kismaayo uu ka dhacay qaraxaasi ciidamada ammaanka ayaa baaritaan ku sameeyey qaraxa kadib halka ay wax ka dhaceen mana jirin cid loo soo qabtay weerarkaasi si kastaba ha ahaatee maalmihii u dambeeyey magaalada kismaayo waxaa ku soo badanaya qaraxyada noocan oo kale isla markaasina lagu beegsanayo maamulka jubbaland uu hogaamiyo axmed maxamed islaam axmed madoobe kooxda al-shabaab ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay allahu naxariistee wariyihii caanka ahaa cabdicasiis maxamed guuleed afrika warbaahinta al-shabaab ayaa sii daysay waraysi laga qaaday ninka ka hor inta uusan fulin weerarka wuxuuna magaciisa ku sheegay ciise cabdi cabdulle oo ku magac dheer ciise maskiin ninkani ayaa waraysiga ku sheegay inuu ka soo jeedo beelweynta mursade gaar ahaan lafta habar maxamed sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku dhashay deegaanka dirir oo ka tirsan degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud da'diisa ayuu ku sheegay 27 jir wuxuuna kooxdaani ku soo biiray isagoo 17 sano jir ahi isaga oo markii hore ka mid noqday qaybta jabhada gaar ahaan kuwa ka dagaalama gobolka galgaduud ka hor inta uusan iska diiwaangelin qaybta ismiidaamiyaasha ahi ninkan ayaa dhammaadka waraysiga uu bixiyey wuxuu kula dardaarmay xaaskiisa isagoo u sheegay inay samarto isla markaasina ay wiilkiisa cabdullaahi ku barbaariso diinta si uu isaga ugu daydo kooxda al-shabaab ayaa horey u sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay cabdicasiis afrika afhayeenka ciidanka al-shabaab sheekh cabdicasiis ayaa horey u yiri cabdicasiis afrika ayaa in muddo ahi waxaa ku raal joogay mujaahidiinta isagoo loo haystay dembiyo dhowr ahi oo uu ka galay islaamka iyo inuu ku lug lahaa dilo loo geystay rag mujaahidiin ahi waxa uu intaasi ku daray in dilka afrika ay al-shabaab uga aargudanayeen xubno ka tirsan kooxda oo sida ay hadalka u dhigeen uu dilkooda ku lug lahaa kuwaasi oo uu ka mid ahaa xasan xanafi xaaji sida ay warbixinta u dhigeen si kastaba ha ahaatee ninkii ka dambeeyey qaraxii lagu dilay cabdicasiis afrika ayay ururka al-shabaab soo bandhigeen wuxuuna ka soo jeedaa beelweynta mursade dhinaca kale sheekh shariif sheekh axmed oo ah gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa war saxaafadeed iskiisa ay ka soo saaray doorashada golaha shacabka isagoo ugu horrayn soo dhoweeyey bilowga doorashada golaha shacabka hase ahaatee waxa uu walaac ka muujiyey sida ay ku bilaabatay doorashada oo durba cabasho soo baxeen hannaanka loo maamulayo doorashada waxa uu sheegay inay keeni karto muran ka dhaca natiijada doorashada haddaan la ilaalin daahfurnaanta doorashada iyo habraaca lagu heshiiyey ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed waxa uu ugu baaqay golaha wadatashiga qaran inay xalliyaan tabashooyinka soo baxaya oo ay ka qayb qaataan cabashada iyo walaaca laga muujinayo hannaanka loo maamulayo doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee waxaad moodaa midowga musharaxiinta mucaaradka in ay ayaga si gooni gooni ahay u soo saarayaan war saxaafadeed dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka